dekedda berbera waa deked soomaaliyeed oo lagu dhisay shacbiweynaha soomaaliyeed hantidooda. Arintaas marka shacabka soomaaliyeedna waxaa ka wakiila dowladda soomaaliya. Annagu ugama jeedno reer berbero inay ay mataqaana aan mucaarad ku nahay ama aan mataqaana iyaga mas aan aan wax aan ka hadlayno iyaga wax wax u dhimaayo horumarkoora ma ahane wax iyaga dan u ah waayo waxaan ka hadlayno, maxaa yeele dadka soomaaliyeed danihiis waa isku xiran yihiin. Shirkadaana waxaa laga leeyahay Dubey ayaa laga leeyahay, Dubeyna waxaad og tahay Abu Dubey ma ahan, Dubey ayaa laga leeyahay, waana imaaraatiska meesha laga xukumo oo federalismkooda laga xukumo. Arintaas marka sharci darrada ahay ku dhaqaaqeen waxaa waajib ah marka intii laabta ku habboon laga qaado. Haddee teritoriyada Soomaaliya ama dhulka Soomaalidana caalamku uu aqoonsan yahayna waxaad og tahay in mataqaanaa shuruucda caalamiga ah ay difaacayso. Marka haddee maxkamadda International Court oo caalamiga ahi haddii lagu dacweeyo oo dowladda Soomaaliya inay ku dacweyso oo tilaab laga qaado oo Imaaraatis inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah iyo teritoriyadii Soomaaliya, annagu kamaba hadlaynaba wax isdhaafsi iyo ganacsi iyo waxyaabahaas arrintu waa ka weyn tahay. Arrintu waxaa waaye ku xadgudub xoriyadii Soomaaliya, madax bannaanidii Soomaaliya ayay meel uga dhacday Imaaraadku. Marka taasoo cambaarayheyna waxaana leenahay sharciga caalamiga ha ilaaliso, Dubey amba Imaaraadku ha ilaaliyo, dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa oo laga rabaa maadaama ay hadda iyaduba ciladhaanta ay bilowday tilaabta ku habboon oo sharciyadeed inay ka qaado oo aynan mataqaanaa arrintaasi ay maxkamadda caalamiga ay u gudbiso haddii ay ka dhiga furaysato waxyaabaha dalabka Soomaaliya amba shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaad arkaysay dadweynihii heer berbera isla markiiba cabashay ka bilaabeen. Marka taasi shaqaaluhu hadda waa wixii dekedaka ku jiray oo xog ogaalka ahaayo muruqmaalkii dhibaatada koowaad iyagay khusayaysa. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay, waxaana rajaynaynaa marka in arrintaasi ay Imaaraadku dib uga ay ka waantoobi doonaan hadday ka waantoobi waayaanna hadday sharciga in ay dowladda Soomaaliya la tiigsato ayaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka waxaa waajiba inay xiriirka u jarto Imaaraatiska. Waa hal qodob oo tilaab hay qaadi karto. Tilaabta kaleetoodna waxaa waaye iyadoon diblomaasiyadda aan goyn ayay maxkamadda caalamiga ayay ka dacwey kartaa. Marka Imaaraatiska jihooyin badan oo laysaga celi karo oo shuruucdu ay fasaxayso oo caalamku mataqaanaa uu aqoonsan yahay ayaa jirta marka haddee. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda dulqaadkii uu ka dhammaado iyada nafteedu iyada ayaa ciladhaanti bilowda, maahayna shacabku inta soo ciladhaamiyey dowladda laguma qasbin. Dowladdu marka hadda indhahay saartay tilaabada ugu horeysana waxaan anigu leeyahay mataqaanaa calaaqaadka ha loo jaro Imaaraatiska maadaama ay iyagu ka waantoomiyeen diblomaasiyadda iyo sharaftiya karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacayaan. Laakiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay digniin qoraal ah ha la siiyo, hadday diidaanna ha loo jaro calaaqaadka, haddii intaas ay diidaanna hadii ay arrintaas mataqaanaa ay garowso waayaan maxkamadda caalamiga ah laga dacweeyaa xeerarka caalamiga ahna qabanaya, markaasna waxay ku qasban yihiin inay ka huleelaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland waxaa u bilaabanaya wadahadal oo waa lagu madalsan yahay waqti markii hore uu joogsaday, laakiin hadda dib in loo
taas maadaama ay jirto iyagu marka meeshaan waxa waaye differencigaas ka jira ayay ka faa'iidaysanaysaa imaaraadku. hase ahaatee dadka soomaaliyeed wax kasta oo ka dhexeeya haddana waxaa ka dhexeeya soomaalinimadii iyo xurriyaddii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii waa isku xirantaa. marka arrintaas koonfurta soomaaliya dadka ay iyagu mataqaanaa ay dowladdan kula dagaalamayeen oo dowladda soomaaliya shaqsiyaad ay mar walba mataqaanaa ay maalgelinayeen oo ay dowladda soomaaliya ku wiiqayeen oo ay muqdisho dhibaato uga wadeen iyo meelo kaleba way jirtay, laakiin arrintaas waa laysla arkayo, arrintaas waa la stop gareeyey. meel ay mariyaan iyo jid ay mariyaan way waayeen, laakiin meeshaas differenciga jira oo wada xaajoodkaas bilaabanaya iyo in maadaama ay jirto gooni isutaaga Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo aan ogolaan oo arrintaas weli wada xaajood fursaday ka arkeen. marka taas wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed waay, waana waxa ay ka wada hadli doonaan Muuse Biixi iyo Farmaajo ay ka wada hadli doonaan, waana lagu ballansan yahay. arrintaas marka arrin u dhexeysa dadka Soomaaliyeed waay, say boogahooda u dhaya lahaayeen, waxay isla gaari lahaayeen, waa dib u heshiisiin socota iyo wada hadal, aan wada hadalnana aan heshiina waay. dowladda Soomaaliya waxa weeye waxaa u bannaan inay safiirkooda inta u yeerto cayrisaa u bannaan dowladda Soomaaliya. hadday balqumbaladu u kaadi qumbaladaha ay hayso iyo taangiyaasha imaaraadku hayaan hanugu soo daayeen marka maqlaysaa dalka annaga iska leh nin waxyagan ugu qabsan karaana ma jiro. dadka Soomaaliyeed haddii dowladdu sidii la rabay uga qaban weydo wax waxay u taalaa baarlamaanka. baarlamaanku hadduu wax uga qaban waayona ummadda Soomaaliyeed baa rabaa inay dalkooda difaacato. fiiri Falastiin 16 sano maya 26 sana nin la yiraahdo muxuu ahayto sheekh ah wuxuu kulahaa war dalkiina la qaadanaya dhagaha faraha la gashaa war yuhuudda iska daaya maqlaysaa. waxaa la yidhaahdaa kitaab alqasam ninka lagu magacaabay weeye. hadda waxa weeye cizidiin alqasam baa layidhahda. sheekh cizidiin alqasam 26 sano qaylinay hadduu kaas waxaas qabsaday. marka waxaa la rabaa dadku intaan halkaa la gaarin oo gunnimo run aan la gaarin inay yidhaahdaan raalli ahaada weliba dadka ay waajibka gaarka ay saaran yihiin waxa weye dadka Soomaaliland ku nool gobollada waqooyi dadka ku nool marka ayaga korkoodii baa dalkoodii ay deganaayeen waxaa la siiyey Ethiopia. hadday raalli ka yihiin in Ethiopia la qaato jamhuuriyaddii iyo dadkay walaalahayeen ilayn waa ka goyen ahlan wasaar dowladda aan aragno marka meesha ku dhamaato meel xun bay ku dhamaanaysaa. marka waxaan sugaynaa anagu diblomaankeena hadda mar dhow waa la furayaa, waxaan sugaynaa dowladdu tallaabadii ku habboonayd inay ka qaado weliba safiirka imaaraadka iyo kan Ethiopia loo yeero waa Ethiopia inay dal Soomaaliya sabreyna dhinacna ay tiraahdo muxuu ahaa saaxiib baan nahay oo daris baan nahay oo kanaan nahay oo waxba dibadda ma idin faragelin mayno, dhinacna ay ka wado hawl khariban hadda ma shaqaynayso oo Soomaali lagu kala goynayo Soomaali lagu kala dilayo oo Soomaali lagu daciifinayo moogtahay. waa gartay marka mas-uuliyaddaas qodobka koowaad waxa weeye xukuumadda iska leh welina sidii la rabay ugama aysan shaqadii la rabay way hadashay consenkeed way muujisay, laakiin waxaa maqan ficilkii baa maqan ficilkii baan ka sugayna. marka waxaan rajaynayaa inaysan nala dhaafin wiiga soo socda arrintan jawaabteedu ama wiigan dhexdiisa inaysan nala dhaafin oo labada dowladba safiiradooda loo yeero. annagu kaarar badan baan leenaa haddii dowladda imaaraadku ay haysato inay lacag muxuu ahaa ay nagu isticmaarsan karto mahma anagu lacag iyo waxaas ma waxba naga qaadi maynagu. fiiri shacab 30 sano dagaalamahaya baa nahay oo dowlada aan lahayn welina waa noola, macnaheeduna waxa weeye waxaan ku noolaanaa dhulkan yaalla haddii aanan xataa dibad waxba kasoo gadan. imaaraadku lacagta anagu aan bixinno oo ku gadanno badeecadeeda dad baa waxay kuleeya annagaa wax u taraa caano qallalan baan kusoo gadanaa ay dulaal ka yihiin maqlaysa aysan xataa xooleedii haysan brisi baasa kasoo gadanaa waxaasoo dhamma meelo badan bay yaalleen oo xataa kuwii soo saaray ay kasoo gadatay yaanu kasoo gadan karnaa adduunku dubay keliya maaha
inuusan jirin haddaanu karaamada iyada iyo umadnimada iyada iyo dalka iyaga difaacan.